وأوكتهين دفاع وأضك حردير ويالا كان كحيقة قايبة ويالا كان كحيقة بحضوئي هالكازي بالدير يعذك بلو ويالا أقع عمارو وجراء بيشو كمكو ابن ماشان وانا اللي بجباري الدونا بذلك النقا سراكيش عيدا كا او هوشان دور كموضة ايه نفتو ذكا قادنا ياه بعض الصحافة او وركين ادونك قارسين ياه hoyooyinka iyo gabdhaha sharafta badan oo ayaguna guriyaha ka soo bixiyay wiilashooda iyo waliba ragooda ognahay dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagoo matalaadii aan u ceebayn oo sharaftanada ilaaliyay oo waxa kan halka soo muuqda oo la arki doono lana arkay nagala soo shaqeeya dhammaan si gaar ah ayaan ku mahad celinayaa intaas dabadeed horey ayaa dagaalkan loogu jiray waa ogtihiin difaaca ugu adag xaradheer oo yaala kan ku xiga qaayib oo yaala kan ku xiga baxdo iyo halkaas iyo baladheer iyo adag kibir oo yaala aaga amaaro u jira beeshu kuma koobna meeshan waana laba jibaari doonaa dagaalkanaga baqa iyo fartiimaha dawladda federaalkaana waa hirgeli doonaa haddii alla yiraahdo waana ka shaqeynayna waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso talihii qaybta hore oo halkan aad ogtihiin wixii uu ka soo qabtay taliya waa ku amaalhayna waana soo shaqaysay haatanna waxaan waa nagala shaqaysay waa la isbedelaa xilalku waa isbedel xilalkana waa qure isku dhiib annaga qudhanada sanadka soo socda waa tegi doonaa haddii alla yidhaahdo laakiin nin kasta oo xilka laga qaado waxaan rabnaa sida xasan jaamici garabkanaga inuu ku taagnaado waa nala shaqeeyay xildhibaanada dowladda federaalka iyo wasiirada waxaan ka codsanayaa si gaar in la ila firo jananka waa nala soo shaqeeyay weliba sacab fiican loo sacbiyo aad iyo aada u mahadsantihin intaas dabadeed taliyaha qaybta cusub iyo taliyaha ciidanka lugta oo kuxigeenkiisu haddana la joogay dhammaan waxaan rabnaa inaan iskaashanno diyaaraan idiinnahay meeshiiyaan ka sii wadaynaa waxaan rabnaa xildhibaanada dowladda galmudug si gaar ah inaan u garab istaagno waan rabna hawshaan inay naga xigsadaan oo aan uga dambayno markaan abaabulkan ka baxno oo aan meel isugu geyno ciidamadan si gaara inaan xildhibaano isugu xiraano iskaga warqabno arrintiinana aan hoosta ka xariiqno halkaasna aanan ku kala tagin aan ku wada socono wax kasta oo ammaana lama soo koobi karo laakiin anigu waxaan rabaa si gaara sanatarkii maadaama aan ahay inaan ka mahad celiyo sida sharafta badan oo naloo garab istaagay oo baaqii dowladda nala kagu shaqeeyey oo nala ku garab istaagay aad iyo aadan mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsantihin waa mahadsantihin waa mahadsantihin aad iyo aadan u mahadsantihin soo dhawaada.